kulanti wacan wanaagsan dhamaanba taageerayaasheeda meel kasta oo caalamka ka joogan waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkeena Nuura Show. barnaamijkan oo dad barateen inaan ku soo gudbiyo mowduuc xiiso badan oo khuseeya bulshada Soomaaliyeed. hadaba caaw barnaamijkeena maxaynu ku hadlaynaa mise maxaynu ku soo qaadanay? caaw barnaamijkeena waxaynu kaga hadlaynaa anshaxanka iyo isluubta waliba xagga madaxda iyo saxaafadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. طبعا مليه برنامج كان هو برنامج كان يسكو برينا عن شحن كي اسلوبته لكن waxaan jecelahay inaan ka hadlo waxyaalo badan oo khalad ah oo aan ku arkay bulshadeena dhexdiisa. hadii aan ugu horeeyo dhinaca madaxda runtii anigoo aad iyo aad u qadarinayo madaxdayda aad u ixtiraamaya laakiin waxa jira waxyaalo badan oo dadku inooga yaabaan markaan tagno meelahaas shirarka lagu soo casimo dawladaha. hadii aan tusaale yar runtii soo qaato waxaa jira waxaad arkaysaa nin wasiir ah oo role model amba tusaale runtii lagu dayan karo dadkiisa iyo muwaadiniintiisa u ah. ninkaasi meel buu soo istaagaya amba TV ha ahaado amba radio station ha ahaado amba website ha ahaado. waxaad arkaysaa isagoo la taagan aflagaado iyo cay isagoo aflagaadeynaya dad badan. hadda waa ninkii ahaa role model. ninkaasi tolo ma ka fekeray caruuraha soo koraya u baahan dad ay ku daydaan hadhow toole idin bedeli doona oo xoogii dalka ah sidee loo streetiisu aan shaxankiisu noqon doontaa. طبعا waa waxyaalaha runtii bulshadu ayna horumar ayna ku gaadhin marka nin dhan oo mas'uula runtii aflagaado meel la soo istaago runtii waa wax aad iyo aad u foolxun. saasoo kale waxaad arkaysaa nin wasiir ah ama wafdi ah oo shir fadhiya. madaxda dadka hormaray ama wasiir ha noqdo ama madax ha noqdo ama wafdi ha noqdo waxa la baraa sida loo hadlo sida loo fadhiisto sida runtii looga qayb galo shirarka. طبعا malihi madaxdeena lama baro laakiin waxaa jira dadka qaar oo runtii aad wadid anshaxanka inay ilaawaan say u fadhiyaan. nin baad arkaysaa wasiir ama wafdi ah oo kamaradaha caalamka dhan hor yaalaan oo runtii aad moodid inuu fadhigiisiiba inuu fadhiyo sidoo u fadhiyo runtii si aad iyo aad anshaxanka iyo isluubta dadka madaxda ah runtii ka baxsan. oo waxyaalo ah runtii inaan ka fiirsano sababtoo ah dadka kale markayna arkaan inagoo saasoo kale u dhaqmayna. طبعا dadku waxyaalo yar bay kugu qiyaasayaan laakiin markay ku arkaan inaad taa u fadhido adigoo fadhigaaga iyo kala fadhiya oo si xun oo qaab xun runtii u fadhiya oo waxyaalaha runtii dadku ay caalamku ay nugula yaabaan. runtii waxyaalahaas oo dhan waxa weeyaan inay madaxda iyo wasiirada iyo dawladduba runtii inay ilaaliso dhinaca anshaxanka iyo isluubta iyo protocolka. inta haddii aan kaga baxo dhinaca madaxda aan ku soo laabto dhinaca saxaafadda oo runtii qayb weyn ka qaadata horumarka bulshada. طبعا saxaafaddu waxa weeyaan waa muraayadda ay bulshadu ka dheehato ama ay ka daawato dhacdooyinka nolosha qaybaheeda kala duwan. laakiin imka waqtigan aanu joogno waxaad moodaa qof walba inuu runtii iska sheegtay magaca wariyaha amba saxafi. marka ugu horeyso qofku markuu rabo inuu wariye noqdo طبعا anigu kama hadlaayo wariyaashii hore rugcadaaga ahaa ee cilmiga iyo aqoonta dhinaca saxaafadda u lahaa waqtigan kale way joogaan. laakiin anigu waxaan ka hadlayaa dadka dambe hadda soo baxay wali markay TV-yadii iyo radio stationadii iyo website-adii runtii ay bateen. طبعا taas horta waa horumar aanu gaadhnay haddii ay TV-yadii iyo website-adii iyo radio stationadii website-adii iyo newspaper-adu runtii inay bataan waa horumar ay ummadda Soomaaliyeed ay gaadhay. laakiin waxa wanaagsan qofku shaqadiisa inuu si daacada oo wanaagsan oo anshaxan iyo isluub inuu qabto. magaca wariye runtii waa magac aad iyo aad u qiimo weyn. markaad wariye aad leedahay wariyaan ah saddex waxba looga baahan yahay. waa inaad aqoontiisa lahaataa, waa inaad qof codkara inaad tahay, waa inaad tahay qof hawshan u hayo qiimaheeda garanaya. taas waxa ku xigta saddex kale oo runtii bulshada u kala baxdo oo ah qof kula aqoona iyo qofka aqoontiisu ka sareyso iyo mid ka hooseyso. saddexdaana waa inaad ogaataa si aad wax soo gaarsiin lahayd.
laakiin saddexdaana haddii aanad garanayn sad kusoo gaarsiin lahayd saddexdii kaliya waranimona aanad garanaynba runtii de magaca wariyaan ahay runtii wax qiimo ah runtii ay samaynaysa haba yaraatee ma jirto runtii waxaan arkay walaalahayga saxaafadda anuu aad iyo aad u ixtiraamayo aad iyo aad u jecel oo runtii waxaan jecelahay inay dadkaygu runtii wax wanaagsan oo maaragtay lagu daydo inay sameeyaan laakiin waxaad arkaysaa wariyaasha qaar qof baaba kaba soo qaadba qofku soo casubay oo ges buu u yeedhay oo qof buu waraysanaya runtii qofkaasi waqti buu ku siinayaa meel fog buu kaaga imanayaa wuu isku soo diyaarinayaa qofkii markuu istudiyihii kugu yimaado ee qofkii wariyaha uu waraysanayo waxaad arkaysaa qofkii wariyaha maanta dhan hadlaya isag oo hadalkiiba kaba jaray uba diiday qofkan inuu hadlo okay haddii aad rabtid inaad hadashidoo adigu maanta dhan aad mawduucii iyo wixii aad meesha la soo fadhiisatay ummadda usoo jeedinaysay aad rabtay inaad ka hadashid maxaad qofkan usoo lugeysay markaad waxaad arkaysaa qofkii iyo kursigiiba qofkii gaska ahaa iyo kursigii in la kala garan waayo oo kii wariyaha hadalkiiba ka qabsaday taasina waa waxyaalaha runtii qofka saxaafiga de waa inuu yaqaano hawshiisa iyo qofkan uu soo casumay sababtuu soo casumay waxaad arkaysaa mararka qaar qof wariye ah oo barnaamij hogaaminaya oo qofkii gaska ahaa isagu barnaamijkii wado uu ku leeyahay hebel telefoon baa kuu soo galay waqtigii baa dhammaaday waxyaalo saas oo kale qofka wariyaha waa in uu yaqaanaa controlka waa inaad barnaamijkaaga control u samaysaa waa inaad adigu wixii kala hagtaa laakiin in adiga lagu hago runtii taasi dee warinimo maaha waxaad arkaysaa qof wariye ah runtii la yaqaano oo kule wariyaan ahay oo magac samaystay dabcan waa wanaagsan qof la magac samaysto laakiin wariyaan ahay haddana siyaasi baan ahay oo dad baan aflagaadeynaya oo barnaamijkayga waxaan ku qasaya waxyaalo badan oo aniga uurkayga ku jiray oo qolan doonaya inaan qatar gareeyo saxaafiga iyo siyaasadda runtii isma gasho qof saxaafi haddaad tahay ood wariye tahay waa in aad tahay qof dhexdhexaada oo ummadiisa marnaba dhinacna aan u eexan qofka saxaafiga maaha markuu doonayo amba hadalku uu doonayo in uu jeebkiisa kala soo baxo wuxuu rabo ummadda usoo gudbiyo waa in aad si daacada shaqadaada u qabata ummadaada iyo dadka bulshada ku daawanayaba intaba waa in aad runtii aad u garataa maaragtay si fiican aad u samaysaa waxaad arkaysaa dad badan oo runtii barnaamijyo qaar runtii ku jira oo runtii waraysanayaba fanaaniin amba abwaaniin hadduu doono isagiibaa iska dhigay abwaan wuxuu rabaa inuu gabiyo amba isagiiba aad moodaaba runtii heestiiba inuu isagu qaadayaba runtii uu ciyaaraya ayuu heestiiba doonaya inuu isagu fanaankii ka qaado runtii waxyaalahaas runtii meeran ayaan runtii saxaafadeeda aan ku arko jecelahay insha allah inay iska bedelaan maadaama ay u nahay dadka role model iyo tusaale runtii lagu daydo waxyaalo kale runtii aan aad iyo aad runtii aan ula yaabo ayaan ku arkay saxaafadda Soomaaliyeed waxaad arkaysaa nin wasiir baa la wareysanaya boqolaal qof ayaa runtii doonaya inay wareystaan maaragtay warkii ay ka qaadaan mid baa dhinaca ka soo istaagay mid baa dhinaca ka soo istaagay meesha maaragtay waa lagu baday microphone-kii bay doonayaan inay maanta dhammaysaa ku leeyihiin mid baa cunaha ka gelinaya mid baa madaxa ka gelinaya mid baa dhinaca ka gelinaya runtii waxa weeyaan qofka markaad doonaysa inaad wareysato microphone-ka waa inaad ka fogeysaa mid baaba hadduu doono aan helaynin meel uu istaago halka dambe kusoo istaagaya markaasoo microphone-ka halka dhinaca kasoo saaraya bada doono madaxiisa runtii waa waxyaalaha qaladka aad iyo aadka runtii uga xumaada markaan arko maxay ahaday walaalahayga saxaafiyiinta waxyaalahaas oo kala sameynaya dabcan walaalahaygu way daawadaan dadka hormaray iyo tviyada caalamka wax saasoo runtii ma jiraan dadku markayna arkaan inagoo waxaa sameynaynaa runtii waa laynagu qoslaya saxaafadeenu inta sidaa ay tahay runtii meel ma gaadhayno waxyaalaha kale runtii aan ku arkay saxaafadda Soomaaliyeed walaalahayga saxaafiyiinta ah ama wariyaasha waxa la oranaya madaxweynaha meel tegay oo howl buu u tegay qaran amba wadanka wax ku saabsan hebel wasiir baa baxay waxaad arkaysaa in warkiisii meel kasta lagu soo qoray oo kamarada lala daba cararaayo imkana wuu baxay imkana wuu yimid imkana wuu halkan buu maraya runtii waxaan kala garan waayey waxa ku kalifaya ma dadka ka codsada dawladda ka codsata mise iyaga raba wararkan inay sameeyaan ninka madaxda ah wasiirka ah
runtii waxaa jira waxyaala bareefada oo ah inaan dibadda aynan usoo saarin oo in la qiimeeyo qofkoo maaragtay in la ilaaliyo security ahaan runtii in la qaybiyo in la ilaaliyo ayaa runtii wanaagsan dadka kale dawladaha kale ma arkaysid iyadoo madaxdeeda la sheegayo meesha tagay meesha qabto mar sanadkii mooyaane laakiin inagu kamaradun bay la caranayeen microphone waa waxyaalaha runtii dawladda amba horumarka bulshada dib u dhiga waxaad arkaysaa qaar shir bay ka qaybgelayaan oo waxaa loo kaxaysanayaa inuu shir soo duubo uu hadalka soo gudbiyo iyo wixii shirka runtii ka dhacay intii shirkiiba aan la gelin madaxdii iyo waxay sameynayeen iyo wixii ka soo baxayba una sheegin isagiiba isla soo istaagaya meeshii oo maaragtay ugaba horeynaya madaxdii xitaa inay suurado la galaan amba maxay ahayd lagu sawiro madaxdii kale wadankii kale soo casumay isagiiba ugu horeeyo madaxdii dhex gelaya suurad buu iskaga soo qaadaya adig ma suurad baa lagu diray ma inaad war soo gudbisaa lagu diray runtii waxaasoo kale dee kuma jiraan dadka kale hormaray ama dawladaha hormaray saxaafadooda waxaa ma sameeyaan adigu qofka saxaafiga waxa lagu talagalay warkan inaad soo gudbisid siduu yahay that's laakiin suuradan isla soo galaya suuradan iskala soo qaadaya oo madaxdii wadamada kale aan la soo galaya ma waxa tahay adigu madax baa tahay mise kamarad qaada tahay mise war baad soo gudbinaysaa runtii waxyaalahaas oo dhan baan ayaa runtii saxaafadeeda Soomaaliyeed runtii aan ku arkay waxaan jecelahay insha Allah in laga bedelo qaladada saas oo kala ah dadku markay saas inoo arkaan waxay noo arkayaan dad hooseeya oo runtii aan meel gaadhayn Soomaali haddaynu nahay haddaynu wax isku sheegno waxaan oranaynaa hebel wiiga xun yahay amba hebel jealous wiigay amba hebel waa xaasid in waxa runta inaan isku sheegno runtii ma jeclin waxaan jeclahay qofku khaladku sameeyo inaan ku raacno dadkuna haddii aynu wax isku sheegin qofna ma gaadhayo bulshana runtii ma hormarayso حسن أيام أول هذا بعدين كهذا لندن عدد وينها إيه وشيدنا الصوماليات وانتي وحيالها قلت كان قاركي أما أنشحن كأي أسلوب ترنتي كبحسن إن رجعنا الصوماليات بدون كل وحى لوية قلنا إن أي مقاحيد وهرتو درنتي نستاجن إن تصبح هنا نقطة طبعا ولا نقدر إن لكن هذا واحد بدلي وانتي إن رجيبة إن هويين الصوماليات وانتي أنا بهويين كاحترامها يقدرين يتحكين وانتي بدن وهاي waxaad arkaysaa hooyooyinka Soomaaliyeed markay caruuraha ay ka keenaan iskuulka ay ku soo rawaxiyaan ay waxay ku sheekaystaan iskuulada hortooda halkaas ay sheeko iyo buuq iyo qaylo runtii ay ka bilaabaan waxaad arkaysaa marxalada dadkii kale oo rawaxay oo laakiin kii wali halkii ay taagan yihiin oo maanta dhan heblaaya sidan tiriyo hebel baa tan tiriyo tiray tiriyo waxaan baa runtii meesha laga bilaabay طبعا taasina waa dambi ku socda oo runtii taas wax laga faa'iideeyo ma jirto runtii waxaan jeclaan lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed markay caruurahooda ay iskuulada ka soo saaraan in qof walba markay ilmihiisa iskuulka ka soo saarto inuu isla markiiba guriga u kaxeeyo sayna caruurtina maarka aan shaxanka saasa runtii ayna baran taasoo kale waxaa jira dabcan hooyada Soomaaliyeed waa iskuul ilma taxaynaysa iskuulka geenaysa kuwii kale guriga la imanaysa waxbay siinaysa oo u labisaysa oo u meeraysa gurigiiba sugaya isagiiba hagaajinaysa cuntay samaynaysa runtii hooyooyinka Soomaaliyeed waliba wadamada qurbaha yaka ayaa noqday aabi iyo hooyo runtii howl aad fara badan bay wadaan inta hooyadaasi hawsha ku dhex jirtay guriga ay ka shaqaynayso amba hawlaha caruurta ay qabanayso telefoon bay runtii dhagta ku haysaa maanta oo dhan bay sheekaynaysaa maanta oo dhan baa laga sheekaynayaa heblaayo iyo heblaayadii kale iyo waxay soo dhigatay iyo waxay samaysay iyo waxay qabatay iyo runtii waxyaalo aan runtii aad maaragtay muhiim u ahayn waxaa la soo gaadhay waqtigii ay ilmaha ay ka soo saaraysay iskuulka waa hooyo mashquulsan guriga ku mashquulsan tahay telefoon bay halkan kaga hadlaysaa shaqooyinka la sugaya aboomanay leedahay waqtigii caruurta laga soo saaray iskuulka ayaa imanaya waxaa soo dhanaysaa labiso waqti baa ku socda halkan bay ka soo qaadaysaa xaaf casaana masacad kabo كله runtii goos waqti uma helin hooyadan inay sagaajiso oo runtii iyadoo maaragtay labsan in ay ilmihii soo saarto waxay noqonaysaa hooyadaasi inay waxyaalo badan runtii kala badan runtii inay isku xirato kama aha iyada maskaxdeeda kuma jiro kala badan ma isku xirato laakiin waxa rabtaa waqtigii ilmaha inay ka gaadho bayno hadii waqtigii ilmaha ka gaadho weydo
dee report baa laga dhigaya in hooyadani waqtigii ilmaha ay ka raagtay taas waxay noqonaysaa marka dadkii inaan ka soocnaano oo runtii kala badan iyo waxyaalo badan runtii oo dadka kale aan kaga duwanaana inay hooyadu soo gashato caruurta qaar ayaa runtii diiday hooyooyinkooda inay ka soo saaraan iskuulka sababtoo ah wuxuu doonaya hooyadiyadoo labisan oo qurux badan inay ilmihii ay soo saarto beritoole ilmo kale ayaa ku caaya oo odhanaya hooyadaas waxaasay gashanay runtii wayba dhacday taas oo ilmihii markaa codad buu qaadaya qaar badan baa runtii diiday hooyooyinka inay iskuulka tagaan oo ilmaha ka soo saaraan amba hooyadu inay raacdo iskuulka geyso markaa runtii kaladhada saasa hooyadu inay iska ilaaliso maryaha badan ee runtii kaladhada badan ee la isku xidhanayo caalamka horumare baynu joognaa dad ilbaxayna joognaa way labistaan dumarka Soomaaliyeed maasha Allah dumar aad iyo aad u labisan oo labiskooda runtii aan la gaarin baa jira laakiin kaladhada badan ee la isku xidhanayo hooyadu degdegaysa ma xitaa qaabkii ay ka xumaynaysa taasoo kale runtii in hooyooyinka Soomaaliyeed inay ka fiirsadaan baa iyadana runtii wanaagsan sidoo ilmaha uga dhigto maaragtay una dad ugu qaadan amba caruurta kaleba ayna ku caayin taasi waa mid waxaa jira dad badan oo runtii isticmaala aaladda dhinaca Facebook oo kilibyo badan soo geliya oo runtii aaladda inta badan iska daawado waa Facebook dadku aad u isticmaalaan runtii barnaamijyo horena aan kusoo qaatay waxaad arkaysaa kilib baa la soo gelinaya kilib runtii anshaxanka iyo akhlaaqda iyo diin ahaanba runtii ka baxsan caruur dhalinyaraha ama dad dhalinyara runtii ciyaaraya oo maaragtay dansaya oo ku ciyaaraya heeso ajaanib runtii marmarka qaar markan kuwaasoo kale markan daawado waxaan idhaha talow dadkan dadkii dhalay ee kusoo tabcay wax soo baray talow ma ee anshaxumada siday u ciyaarayaan amba sida ay heesaha ugu ciyaarayaan runtii waa wax laga xumaado oo diinta iyo dhaqanka toona runtii kuma jiro kilibka baa la qaadaya waa la isku sii gudbinaya fitnadii baa la sii wadaa mid baa sheer garanaya boqolaal qof baa sheer garanaya kuwii kale usii gudbinaya kilibyada saas oo kale ah runtii in la sheer gareeyo amba in bulshada lagu sii fudiyo runtii waa laga wanaagsan yahay qofku waxa weeye inuu khayrka ka shaqeeyo wixii khayr ah inaanu ka shaqeyno qaar baa soo qaadaya suurado qof kale bay ay inan xijaaban intay ka qaadaan bay runtii wax kale ku sawirayaan cay iyo aflagaado ay kusoo qorayaan website-ada qaar baa runtii dadku wax kusoo qora runtii dad wanaagsan baa jira laakiin waxaa jira qaar qalinka runtii ceebeeyey oo waxyaalo aad iyo aad u foolxun runtii kusoo qora kuwaasoo kale waxaan oranaa markaa ummadda Soomaaliyeed inaynu iska ilaalino oo faaxishada saas iyo fitnada saas runtii aynu faafin ee la iska ilaaliyo ee wixii wanaagsan runtii bulshada wanaagsan iyo muwaadiniinta in aynu markasta inaynu ka talino barnaamijkeena anshaxanka iyo isluubta caawa intaasaan kusoo gabagabanaya insha Allah intaan hawadaan kula kulmi doono oo barnaamijyo xiiso badan طبعا barnaamijka waxaad laga soo xiriiri kartaa bogga Facebook aad ugu soo taabanaya like isla markaana kusoo gudbinaya wixii fariin iyo wixii tala ah iyo waxaad isleedahay barnaamijka Nuura Show aan kusoo qaadan karnaa caawa barnaamijkan waxay noo fududeysay waa Blue Ocean iyo Himila Studio dhinaca kamarada waa Ciro anigu Nuura Maxamed waxaan ka tagay saasiya been wanaagsan ka caafimaad salaam